Militiriga maamulka Israa'iil ayaa waxay sheegeen in ay bilaabeen howlgal xaddidan oo dhulka ah oo ka dhanaa bartilmaameedyada Hezbollah ee Koonfurta Lubnaan kadib markii toddobaadyadii la soo dhaafay magaalada Beirut ee caasimadda dalka Lubnaan iyo magaalooyin kale ay ka wadeen howlgal culus. Ka hor inta aysan bilaabin howlgalkani xaddidan ee dhulka ah ayaa bayaan ay soo saareen ciidamada maamulka Israa'iil waxay ku sheegeen in ciidamadoodu ay bilaabeen howlgallo ay ugu magacdareen fallaaraha waqooyiga. Bayaankani ayaa lagu sheegay in bartilmaameedku uu yahay tuulooyin u dhow xadka khatarna ku ah bay yiraahdeen bulshada ku nool waqooyi Israa'iil. Goor sii horeyso xal ayay ahayd markii qaraxyo laga maqlaayay magaalada Beirut ee caasimadda dalka Lubnaan, welina lama sheegin waxyaabaha ka dhashay amaba khasaaraha ka dhashay qaraxyadaasi. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku soo warantay in ilo wareedyay u xaqiijiyeen in ciidamada Israa'iil ay madaafiicda ku garaaceen xalay xeryo ay ku nool yihiin qaxooti Falastiin ah ee ku taala koonfurta dalka Lubnaan. Dhinaca kale, Suuriya, warbaahinta dowladda ee Suuriya ayaa sheegtay in 3 qof oo rayid ah lagu dilay, 9 kalena ay ku dhaawacmeen duqeyn diyaaradaha Israa'iil ee ka geysteen caasimadda Suuriya. Militariga maamulka Israa'iil ayaa waxay sheegeen in toddobaadyadii hore howlgallo ay ka fuliyeen magaalada Beirut ee dalka Lubnaan inay ku dishay hogaamiyihii ururka Hezbollah ee Lubnaan, Xasan Nasrullah, iyadoona saakay howlgallo kale ka bilowday gudaha dalkaasi Lubnaan. Bishaar, shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid $50 ilaa iyo $100. Haddaba macaamiil ku shuba $50 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamiil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1.4 gees, airtime xidig 200 gees, reseller xidig 300 gees. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku halayn karo.